madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo u kuurgalay saameynta ka dhalatay roobabkii maalmahan ka da'ayay magaalada Jawhar ayaa maanta booqday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jawhar. Madaxweynaha oo kormeerkiisu ay ku weheliyeen wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, wasiirka xugeenka maaliyadda, duqa caasimada Jawhar iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday xaafadaha Badacas oo ka mid ah xaafadaha uu aadka u saameeyay roobabka, ina ka socdaan dadaallo biyaha looga saarayo xaafadaas. Madaxweynaha ayaa faray maamulada gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe, wasaaradda gargaarka iyo guddiga gurmadka fatahaada iyo duufaanada Iliino inay qiimeyn ku sameeyaan baaxadda daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne iyo Mahaday oo sababay dhimasho iyo in dadku ay guryahoodii ka barakacaan, sidoo kalena ay u kurgalaan xaaladaha dhanka nolosha ee ay ku nool yihiin dadka ka barakacay guryahooda. Fartuun Maxamed Cabdi, CBA, magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.